gudoomiyihii hore ee gobolka Murwada Jeex Jaame Xaaji Axmed ayaa sheegay inay suwaab jireen khilaafiin muddaha ka dhex taagnaa deegaanka Qoolcaday ee ka tirsan degmada Saliixle ee gobolka Murwada Jeex. Suwaab jirinta khilaafkani muddada ka dhex taagnaa deegaanka Qoolcaday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Saliixle iyo qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaankaasi. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Jaame Xaaji Axmed, gudoomiyihii hore ee gobolka Murwada Jeex, waxaana uu ka warbixiyey suwaab jirinta khilaafkaasi. Waxaan halkan u nimid khilaaf yar oo dadka deegaanka hudheelka Hawdiyo Hargeysa soo kala dhex galay. Bini'aadmigu inta la nool yahay waa la iskhilaafayaa, sunnaha noloshay ka mid tahay, laakiin in la xalilo wixii khilaaf yimaada ayay ku jirtaa mas-uuliyadda iyo wada noolaanshaha iyo wada dhalashada iyo islaamnimada iyo waxa laysu yahay. Halkan dad waxaa degan dad isku qoysa oo isku raasa oo ehela. Waan ku faraxsanahay maanta in khilaafkii aanu soo gabagabaynay oo dhammaantiin raalli ku kala tihiin hawsha halkaa aynu maanta ku gunaanadayno. Anigana sharaf ay tahay, anigoo 4 sannadood wax yar ka dhimayay gobolka Murwada Jeex ka shaqaynayay oo hawlo fara badan oo tan oo kale ah oo khilaafaad yimi iyo qaar 12 sannadood maxkamadda ku jiray iyo qaar dhimasho gaadhay, dhammaantaba Ilaahay ii sakhiray. anigu awood iyo tamar iyo raganimaan ragga dheer ay kuma dhammayne. Qofku hadduu daacad yahay, Ilaahay baa garab geliya. Qof kasta oo mas-uuliyad haya oo ummadda qaranka mas-uuliyad u haya, ama mid tuulo ha ahaado, ama mid qoys ha ahaado, ama mid guud oo qaran ha noqdo, waxaa loo baahan yahay inuu daacadnimo iyo Ilaahay u tala saarto oo ku shaqeeyo. Taasuu ku guuleysanaya dhammaantiin inuu ku guuleysanayna. Dadkuna waxa weeyaan khilaafka iyo isjijiidka waa la isku nacaa. Waxaa loo baahan yahay odayaashu inay ka shaqeeyaan, inay dadka isu soo jiidaan, in wanaagga laga shaqeeyo, in kii qalloocan gacanta la qabto, dadka la isu soo jiido. Taas akhiradeena iyo dunyadeennuba sharafteena ay ku jirta. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu gabagabaynay khilaafka inta badan jiitamayay, in badan Ilaah hudheelka intii la dhisay hadalkaasi wuu jiray, khilaafkaasi wuu taagnaa, dhulkaa waa la isku hayay. Laakiin maanta waxaan Ilaahay ka baryayaa inay noqoto tii dawada ahayd ugu dambeysay ee aynu ku gunaanadi lahay. dhinaca kale waxaa isna madashaasi ka hadlay maayarka degmada Saliixle, waxaana uu yidhi: mahadiya in maanta aanu isugu nimid iyadoon loo joogo gudoomiyihii runtii gobolku Jaame Xaaji Axmed, oo runtii gudoomiye muddo badan soo shaqeynayay gobolka, soo shaqeynayay iminkana runtii loo bedelay waajibaadka loo qaranku leeyahay runtii inuu guto arrintaasi. maanta runtii halkan aanu go-aan kaga gaarnay anagoo wada jira oo aan ugalaysi odayaashii deegaankuna ay runtii wada dhammaystiriyeen dadkii wax karadka ahaa si xeer beegtinimo leh ayaan runtii u galay si aan halkaa waxba uga soo noqon. Waxaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta inaan arrintaas si aynu ku dhammaynay aan runtii waxba ka imanin. ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay Boqor Raabi, waxaana uu mahad celiyay gudoomiyihii hore ee gobolka Murwada Jeex sida wanaagsan uga qayb qaatay suwaab jirinta khilaafkaasi. ah oo aan runtii u mahad celinayaa maamulka inoo yimi Bada Saabka iyo maamulka degmada Saliixle dhammaanteed iyo Hayr Tuulaaba dhammaantood. waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin dhexgalka aad soo dhex gasheen ee hawshan aad dhammayseen. maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo? maxamiil ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag, iyo internet bilaasha. haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet, iyo e-dahab. kaga shubo e-dahab xidig 1/1 gees. nasiib wanaagsan. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 gees ama xidig 2/2 gees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.